بحسن إنكم سألت كأول كل دم الله قبغيا هذا أمر فايت هاي هذا يجين هاي هذا وحكات من دم بحسن ده كرير ميجا إلا الله بعثن قيسو طبعا طبعا نف كوجو بدنا ولا عثن نف وره باي يلا شيء سيدا وحرا وقادو راشين كي يمريه وحبر وقادو تشد الله فديا هل كان إمك حافظن هذا الله صوت الله ولا إيجيا شال فضل قلاب بحن بتكون سوهم بحسن بكتي هذا مرت هاي هذا راشين هاي هذا waa weyn ba wakaal ka waran wax wakaal ka waran sifir ba laga taagan yahay ilaahay baana keenado ilaahay ba deemahad lagu naqayaa ilaahay wuxuu keenaba alxamdulillaah shariye khayr ee amarka muuminiinta aan kaas marka magaalada aan eegno ee aan quraysanay ama aan dadka aad wareenay wax suule oo taagan ma jirto oo nolosh saldigo kaleemku wuu qarqoonmay oo dhulbu ka qodmay oo ka ciirayaba igu yahay inamada booliska iyaga ka warami doona مجالا حقيقة المركل أجو حولها بحي لما تركوا بكر وكون ميجي وكون مجال ممكن سجيه لا أكون أرجو نافيا بحيط أتوقع هذا جيل نوى بديه دميرها كذلك بابورته أدو قد مش وأنا معذرة سائل هاي كياني يا حتى جيرك ويناي ثلاث سنين شركة دوي كان قوي أنا وي كان قوي بياه سينا إلى هبة ذيك أنا كقرر بوجا بحي واحد وضع أول مكان الله سامر كلام المقام بعد ما الوضع هنستي ونقرمي لكن waxa jira dibka laba shay baa dhacdo dad waxaan wax ku noqday oo geeriyooday hal inaan oo dhow 17 jira inaga su'aal ka meel ah oo dhow ee xafadana buu iyo galeen sidii la lahaa waa la qaaday un baa dabadna si qadar ilaahay un baa dhacay inaan ka dabadna buu la qaybiyo dabadna markii daqiiqadii loo gaadhay waxa lagu tagay sagoomeyda xoolaha جيل ياري بوي نتين وارك السنارك ميز كيس ملو بكونو البوخي المقالة ذا والحمد لله وحبد المالي وحولو يانو وحد بوين ممارك نو فانتي ذا مالية ذا بخار هذا وطارك السن وحيلاي هاي مقالة ذا لبي يطوان بخار يلا صحي يطوان بخار هل بخار باب البادي هل مدبا هل بخار باب البادي وحق لي حافظة إيا بخار كنو واسام واسكم مدويان مثلا المركز كسوق ده جورج هيرمي جا حافظة تالا سيدا تن يمكن ده جينا يب بخار كان راشو جيالي من ده واحد عناك ما هري مركي داد كورا داد كي أنا كسر يا عروتي لقى بتبادي وانا كبت بادي نيت تور تارو كبر هاي تاجا نصار مركي تاجا دي لسه يروح اللي دبكة وحلا صار إلى طمن حافظة بالغة صور نقطة مرة وغفل بي أنا وحما هي واحد بيها كبت قوا أو كبت بادي آد بيويريه بقالي ده جوده هذا مكان لعبه وأنت واحد الله لو حين مهردها أما بخار أما الدكان أما مد مر هايستي أما مدرك هايستي بخار كاير اللي يدين شيء يبي يمجرين روح ما بقال قد كنا وحصور هري سفر كير رمضان تون هو يبي وح يبي وح أما هني هل كاسو صورك إلهي قدر كيس هابين كي وهر يروح كهابين كهري يا بابور تتم إن مجالدو إلى هل كاوا كتشفتا إلى كونها إد تاسو أنت مجالدا ترى في كذا هيدا بخار هذا هيد إن أنا قمر كي أم بار باري wax yaro mar fi saaran oo de quraardiyo waxa soo laga yaabaa inay baxsadeen laakiin wixii foostooyin kala saaray iyo wixii dhulka yiilay iyo wixii safar raashin la yiilay waxa baliga ku dartay dowlad baxay xali waa la iswaydiinaya wallahi xafadu waxay karsadaan bay iswaydiinayaan waxay karsadaan iyo xali isku wareegay markii hore ta moodka ee dadku haystay sidaas ay wax u gaareen dhimashada inaan ka soo dhawriyo 12 jir ahaado nin buu ka ahaa ان demarkii la isubixii waayay in uu walba cadadkiisi iyo caruurtiisi iyo meheradiisi qabsatay cid baa la waday wal ilaawi ان il burqsi 10 daqiiqo arladaas u qasifantay ان waxa kale oo jirta dadkii miyiga ee magaalada deegaankeeda ha dad badan baa wax yeelo oo arigi ka tagay aan waxba ku hadlay ma insha Allah arigu afar soo dambaan haystay 18 way baqtiday shan bundadeed buundeed baa ku warwareegi jiray shan bundadeed bay raacay biyaha سيدا كلانا ويل كتاب بان لتهي وليو ويدن كاركي وي بيوحان ما شاء الله إلا أي بالو مهدي وحكوها لأخرو بيوانا كسان قسارة القسوة كبان كروي بارك الله بان لي ما شاء الله حين الصباح دقو الصلاة دي صباح ميلاها صوم قبصلي مركبة بيها يوم حاضا يكوي وصير يكوي سروا كالقرويني كان بركع بعد دين قد عاي وحاسو قولي هذا في صوات ولا قبل حي والو نفايو دين دي الدنيا بويتران قسارة هكالي دكام عدمها يبسطو بقول
xiran jiray cidina maxaad ay ma hayso maxaa sheegay dadka dharkii iyo waxaas warkood ma leh guryo intuu galay buu kala soo baxay aryihii guryaha lagu xiray iyo raashimadii iyo gurigii isagaa duroobkii isagaa gadaadkii galay oo soo wada saaray wixiiba dibadda u soo saaray wixii reerka u yaalay maxaad ayay hadduu dhar ahaa iyo hadduu raashin ahaa iyo hadduu dee wixii reerku agabkiisiiba ahaa haddana naftii ay u geysay yaarigii geliyaan gurigii oo ay ku badbaadiyaan wixii oo daadkii baa ku galay oo kala soo baxay anigu laftigaygu dee waan ku cawarmo waan ku jabay riyii yaraayaan haystay neefkama hadhin aniga caruurtiinbaa ka badbaadin ana kalbaa iga jaban dee markaa waxaan ka codsanayna dowladda iyo wixii kale ee dowladda wixii ka soo jeeda iyo xogaryaha iyo gudoomiyaha iyo intaba waxaan leenay bare saabka gurmo degdeg aanu idinka baahanno. Xogayaha gobolka Tawdheer Cabdi Maxamed Ciise iyo gudoomiyihii hore xisbiga kulmiye gobolka Tawdheer Ismaaciil Xalana Daahir ayaa sheegay inay xukuumadda Soomaaliland u gudbinayaan dhibaatada iyo khasaaraha ka dhacay deegaankaasi taalla Buur. bismillaahi raxmaan raxiim. halkan aanu joogno waa taalla Buur. magaaladan taalla Buur waxaa ka dhacay roob weyn oo la xadle, roobkaasi oo geystay maarta waxyeelooyin isugu jira xoolihii dadku deegaanka ku dhaqanayeen, hantidii lagu haystay magaalada ee meheradaha u taallay, iyo dadkii deganaa oo qayb ka mid ah ku dhimatay. saddexdaa waxyeelaba uu geystay roobkaasi waa musiibooyinka dabiiciga ee waxa uu Ilaahay keenkaabu ka mid yahay. waxaanu ugu baaqanaa dowladda iyo qubajooga dadkan matala ee deegaanada kasoo hooygii baa ka qoyay, dugushii baa ka qoyday, biyihii baa cuntadii iyo wixii ay haysteen ka qaatay. dhul rabadaan baa lagu jiraa oo bilow ah. waxa weeyaan dadka muslimiinta haddee way soomayaan, dhibaatadaa soo gaadhay waxay u baahan yihiin gurmo degdega. hay-adda masiibooyinka dabiiciga iyo tabarakacyaasha qaranka labada wax lagu baaqan inay dadkan la soo gaadhaan waxyaabaha maaragtay dee ay u baahan yihiin. naturka dee ay keenay roobkaasi keenay magaaladan waxa weeyaan waxay ku taallay marka hore meel gudan oo balli dhinaceeya, dabeedna roobka daayo badnaa awgeed waxay isku darsamay balligii iyo magaaladii. dadii laga soo geli jiray dadku iyo baabuurtu mari jirteen way xidhantoo, waxaanu kaga soo lumaynay baabuurtana wadanay meel fog. taasi waxay caddaynaysaa dee inay masiibada magaalada haysata. biyuhu magaalada waqooyigeeda iyo hawdkeedaba way fadhiyaan. skuweerka intaa leeg baa dee biyo fadhiyaan. waxay kaloo u baahan tahay inay dowladda hoose iyo maamulka gobolka Tawdheer inay u soo diraan cagafyo degdeg ah. magaaladan taalla Buur waxaan ku aragnay wax dhibaato fara badan baan ku aragnay. waxaanu aragnay meherdo uu wixii yaalaba daad kala dhex baxay, guryo u daadku kala dhex baxay, reero dhan oo wixii ay haysteen u daad kala baxay. nimcaan la qiyaasi karin baa halkan aanu ku aragnay. marka waa Ilaahay mahadii nimcaa ka dhacday, laakiin way iska hagaagi doontaa. adiyadan waa laga soo kaban doonaa, wixii ay wax ka khasaaroobeen iyo wixii wax ka gubteenba waa laga soo kaban doonaa. wax walba Ilaahay baa bixiya, tanna Ilaahay baa bixiyey, diyada haysatayna Ilaahay baa dejisiyey. annaguna dowlad ahaan waan idiin howlgelaynaa. riboodka aanu imika idinka qaadnay diyaarinay ayaanu ku idinku howlgelaynaa. marka haddii Ilaahay ka dhigo waxaa la socon doontaan, waa laydii soo jawaabi doontaa. jawaabta laydii soo jawaabi waa ogaan doontaa. xukuumadda waydii soo jawaabaysaa, insha allah waydii soo jawaabaysaa. sida ay noo soo dirtayna in laydii soo jawaaba baa la doonayaa. oo dee bal qiyaasta ay leedahay dhibaatadan marka la arko waa laydinka soo jawaabaya, si degdega waliba laydinka soo jawaabayaa.